Ama o kıdemli. En yaşlı o, en kıdemli o. Doğru. Ama şu an hani... Şöyle kravatlar olmamış ama sen yeşil atlet. Waa ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ee maanta qalin jibintoodii ayay tahay oo dufcadii koobaad ayaa qalin jibinaysa dhowr qayb ay isugu jiraan ee sidaad u jeedaan waa magaalada Istanbul banaankeedii xirada ciidan ama waa xir ciidan oo loogu talagalay in ilaa dhowr wadan ay qalin jibiyaan maanta waxa qalin jibinaya dalka Soomaaliya iyo wadanka Qatar ayaa maanta qalin jibintoodii loo jooga ilaa iyo ku dhawaad ciidan gaaray 6 ayaa maanta halkan ku qalin jibinaya waana guul u soo yatay ummada Soomaaliyeed sidaad u jeedaan aya gudoomiyaha jaarida ila joogo Cabdirmutalib bal ka waran qalin jibintan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed qaybooda kala gidisan dareenka maanta ka war maanta farxad ay noqotay waxaan soo booqanay saraakiisha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo qalin jibinaayo dhiirigelin annagana waxaan arkayna ciidankeena iyo qarankeena oo dib u soo laabanayo ayakana inaan u nimaano maanta aan garabkooda taaganahay inay arkaan ka jaarida ahaan ka asxaabahan marka waxa way amaanta dareenkan iyo shucubteena ma la soo koobi karo aad aan u faraxsanahay runtii waxaan tusaysaa ifaalada Soomaaliya soo laabashadeeda dib u soo nooleynteeda ciidanka qaranka Soomaaliya marka waxa way farxadeen amaanta noqotay aad baad maasan tahay gudoomiye jaalid waxa trash tii oomadan maasa trash bo sakal trash kötü tabii trash mı bu Sören şimdi, Sören. Olmadı ama. Bak, en ihtiyarınız burada tıraş olmuş. Tamam mı? Hadi. Sen türetmedin mi? Şöyle mi? Sağa sola kayan var mı? Yok. Tamam. O doğru mu?
gordo waxa bilaabanaysa xaflad weyn ayaa bilaabanaysa oo gudaha ka dhici doonta hoolka dalka qadar iyo dalkeena Soomaaliya ayaa difaacadihii ugu horeeyay ka qalin jibinaya xaruntan oo muddo ku dhawaad sanad tababar ku qaadanayay saraakiil xigeen iyo waliba qabaha kala gedisan ciidanka waxay isugu jiraan ee tababarka maanta dhameeyay dhalinyaro u badan yihiin hal gabar ku jirto isaga lagu magacaabo waxayna u badan yihiin waxayna isugu jiraan qabaha kala gedisan si aday noqon lahayd ciidanka infantry-ga madaafiicda goobta iyo waliba qaybta tiknoolajiyada iyo taktikada dagaalka iyo farsamooyin kala gedisan ayay isugu jiraan madax kala gedisan ayaa hadda goobtan soo gaartay oo ku sugan oo la rajaynayo in barnaamijka ay qayb weyn ay ka ciyaaraan runtii rajada Soomaaliya ayaa dib u soo noqonaysa la dhihi karaa sida idii muuqata waxa weeye hooshan muddo ayay soo socotay oo xeradan ayay jiraan oo goorna waxaa loo jeedinayaa xafladoodu inay bilaabato saxaab fara badan ay kusoo qayb galaan halkaas waxaa idin kaga muuqda dadka dharka cadka wata odayaasha waa wadanka qadar ayay u badan yihiin waa qadarda aqlan jibinaya sidoo kale waxaa halkan ku sugan asxaab kala gedisan oo aad u fara badan ayaa halkan jooga dhiga waa guddoomiyihii jaaliyadda waa isaa oo militari attachka ah safaaradda soomaaliyeed iyo weliba saraakiisha maanta qalin jibinaysa oo ayagana tirkooda door muhiima ka ciyaaray bal ka waran qalin jibintan maanta bulshada soomaaliyeed maxaad wax uga sheegi kartaa isa runtii waa wax aad loogu farxo waxaa la yihahdaa rag ka socda wadanka soomaaliya oo saraakiil kala duwan oo waxaa la yihahdaa jagooyinkooda kala duwan meesha isugu imaaday oo haddana qalin jibinayo oo haddana dib intay wadanka ugu noqdaan wadankii ay rabaan inay wax u qabtaan waa runtii wax aad loogu farxo runtii waxaan ugu mahadcelinaynaa dowladda turkiga oo fursadan noo siisay in barnaamij noocan ay noo sameyso teeda kale waxaa kalan ku boorinaa dhallinyarada had joogta ama dhallinyarada kale oo kala duwan oo wadanka shaqooyinka u hayo waxaan ka codsan lahaa anama u sheegi lahaa inay sii wadaan wadanka kulli anagu noo baahan yahay qof kale intuu noo imaado wadanka nooma hagaajinaye inaan anaga aan hagaagsano wax ka wanaagsan male kulli hadalkiigi intaan soo qabir lahaa tiimkaas kale idin muuqda waa qadar oo ayagana tirkooda maanta qalin jibinaya iyo soomaaliya raggan waa idin yihiin saraakiisha bal dareenkiina maanta maanta waxa waaye dareenkiina mid lasoo koobi kara maaha kolley waxaana rajaynaynaa insha allahu tacaala halkan maanta ka wadnay halkii ziyaada inaan ka wadno waxaana had iyo jeer diyaar u nahay difaaca dalka dadka iyo diinta waxaana leeyahay fariin halkan ugu dirayaa dhallinyarada soomaaliyeed gaar ahaan kuwooda aqoon-yahanada ah taasoo aan leeyahay xoogga dalka maanta keliya uma baahna askari qor qaata ee xabad rida xoogga dalka maanta wuxuu baahan yahay saraakiil iyo saraakiil xigeen aqoon leh oo ka saacida dhan walba haddii aad maqasho military waa dowlad dhammaystiran waa in laga helo xirfad walba mid xabad rida mid xafiis fadhiya mid maaragtay operation sameeya ay nooc laga helo sidaa darteed waxaan fariin gaar u dirayaa dhallinyarada muwaadiniinta soomaaliyeed ee dhallinyarada ah in ay ku soo biiraan xoogga dalka kuwooda aqoonta leh iyo kuwooda kale si dalkeena aan u hagaajisano because nin dalkiisa loo nadiifiyo ama loo hagaajiyo ma jiro ilaa asigaa wanaajista maanta waxa aan taaganahay guri ninkiisaa quruxsaday laakiin keenna inaan quruxsano ilaahay ha nagu duwan leeyahay walaalaheenna si aan garbahaas u kaashano oon maaragtay gacnaha iskashano falya tafadal bismillah dareenkayga lama qiyaasi karo maanta aad u faraxsanahay sidoo kale waxaan leeyahay dhammaan ummadda soomaaliyeed iyo dadka soomaaliyeed qaas ahaan dhallinyarada soomaaliyeed aan daarmaya inay kasoo biiraan dhammaan ciidamada qaranka sida qaas ahaan ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed annagoo dhiirigelin u samayn doona iyo boorin iyo soo dhoweyn qaali ah sidoo kale waxaan codsan doonaa kuwa waxbartay inay nagu soo biiraan si annagana aan horumar u sii gaarsiisno dal walba dadkiisa dhista dal loo dhisa ma jiro difaaca calanka dadka diinta waa naga dhexeeya diyaarna waxaana horena u dhimanayna haddana waxaana nafteena inaga horna diyaar unaha yihiin muddo ayay tababar ku jireen naftoodii ayay usoo adeegeen marxalad kala gedisan ayay halkan ku sugnaa hadda xeradan ku jirnaa sida aad u jeedaan waa la diyaar garaynayaa oo diyaar garowgii ayay ku jiraan diyaar garow ayay ku jiraan oo goorna xafladii ayaa bilaabanaysa waxaana la rajaynayaa in gudaha goor dhow la galo oo halkaasi xaflad weyn ka dhici doonta jeneraalo kala gedisan korneelo oo ciidanka turkiga ayaa goobjoog ah
waxa lagu tilmaama dhalinyaradan daadoodu waxay u dhaxeysa 40 ilaa iyo 20 inta u dhaxeysa warar runtii la dhigi karo waqti adag ay ku soo qaateen wadanka Turkiga ujeedkooda ugu weyn waxa uu yahay in marxaladda wadankooda uu ku sugan yahay Soomaaliya in ay wax ay ka bedelaan warar runtii niyad u haya in ay toobarkan adag ay xeeradan ay ku qaataan waxaan rajaynayaa in ay marka toobarkan uu xirmo waxa loo kala qaybin doonaa gobolada kala gidisan ee Turkiga qaar ku dalka ay ku laaban doonaan ilaa iyo dhowr iyo 70 ay ahaayeen qaar ayaa ka tahriibay oo wadanka ka tahriibay oo badda galay laakiin ragan ilaa haatan tiradooda 10 ku dhawaad 60 gaareysa ayaa waxa lagu soo waramayaa in ay mowduucan ama toobarkan waqti badan ay ku bixiyeen runtii rag waa rag isla joog eg isku dhir ah hal gabar ay ku jirto isaga lagu magacaabo qaybaha kala gidisan ay ku jiraan waa rag aqoon-yahanna ah wax soo bartay toobarkana maanta naftooda geliyey goorna xafladda ay bilaabanaysaa balse aan idin tuso bal muuqaalkooda iyo qaabka loo diyaar garaynayo Herkes görünsün herkes derdim o tamam fotoğraf çekerken hepiniz görmek istiyoruz tamam lan buraya yine burada baksak o sende bir problem var ne oluyor Arap yok kıvada kılıya kucukta tombar kavasak mı boy değişiyor boy sen boyun kusur niye Senin boy bundan uzun mesela. Aynen. O benim gibi biraz şey acar. Aynen. O biraz gobufa. Göbek var ki değil mi lan? Gobufa. Lan. Biraz gobufa. Değil mi burada? Benim göbek yok. Var gobufa ayrı değil mi? Evet. Şimdi şöyle bakıyoruz. Kendi içinizde burada şöyle baktığım zaman. Herkes çıkıyor mu? Şimdi böyle bir de önden şey yapın. Kol uzatın herkes kendi arasında. marka laga hadlayo wadanka Soomaaliya isbeddelada uu gali doono waxa kamida in saraakiil dhalinyaro ah ee mustaqbalka dhow sanadaha dhow ay saraakiisha ama ciidamada ay la wareegi doonaan kuwaasoo wax bartay teknolojiyada kala gidisan ee adduunka laga isticmaalo gaar ahaan kuwa sida gaarka ay u isticmaalaan ciidamada militariga wadanka Turkiga ayaa si gaar ah loo baray ragan dad qoryo qaadanaya ayagoo ah haddana cilmi kala gidisan sina iyo faa'iideen haddii noqon lahay tiknoolajiyada casriga ah ee adduunka xilligan ay militarygu isticmaalaan madaficda goobta qaybaha kala gidisan haddii noqon lahayd tactikada ama qaabka dagaalada loo galo xuduudaha farsamooyinka iyo qaababka loo ilaaliyo sida loo daryeelo ciidamada sida shacabka iyo ciidanka sida la isugu xiro iyo waliba sida marka laga hadlayo madaxda iyo waliba wadanka guud ahaan amnigiisa iyo xasiloonidiisa sida loo ilaaliyo loona gargaaro muwaadin walba ama muwaadinka Soomaaliyeed cashiradaas iyo kuwa kale aad u fara badan ayaa waxa ay ka mid yihiin cashirada la baray magaalada aad ay uga fog tahay Istanbul banaankeed ayay xeradan ku taalaa waana xero tababar oo ciidan ah oo military ah wadamo fara badan ayaa ku sugan sida hore idin kugu sheegayna xaflada goor dhow ay bilaabaneysa gudaha ay ka dhacaysa haatan diyaar garayntii ayaa soconaysa waxa sidoo kale maanta qalinjibinaya Soomaaliya iyo wadanka Qatar ama Qatar ayaa maanta qalinjibintooda ayaa maanta la joogaa isbeddelku Soomaaliya oo kaliya ma uusan ku dhicin madax inay isbeddesho laakiin waxa socda isbeddel kale oo dadku idinku badankood aysan ogeyn dhanka ciidamada oo kale isbeddel ka socda dhanka saraakiisha iyo saraakiil xigeenada mustaqbalka marka waa jiilkan Soomaaliyeed oo la rajaynayo bari kamaalin wadanka inay la wareegaan Tören esnasında, törende ben tuvalete gideceğim. Ben sigara içeceğim. Ben şunu yapacağım yok. Törene girdik bitti tamam mı? Tamam.
Bunu unutmayalım. Sonra sağdan soldan bakıyorum ne? E bir tuvalete gideyim, bir sigara içeyim. Ben de içeceğim ama mecburen bekliyoruz, öyle yok. Tamam mı? Ben de canım üstüne çıkıp dolaşayım. Tamam. Şimdi buradan giderken bir daha fırsatımız olmaz. Konuşacağım ama sizlerle. Ben sizlerden şu süre içerisinde çok memnunum. İnşallah sizler Somali'ye gittiğiniz zaman ülkeniz için çok daha hayırlı olacak. Çok daha iyi hizmetler edeceksiniz. Tamam mı? Çekil. وهجاك إسبدل كلا جديسن يو إسبدل ك ودن كوكوسو عنا يو يا لده كرا ميرون أكسن يوم ريا موادن كصوماليات أريمهن أو كلا مركو أركو جيل صوماليات دليرة صوماليات وعيدن كي كبحية متوبر خاضنا يا أد يغفر عن لكن كوا عن جعلان دلك صومالي إسلام مركنا لعجوير عدو وشغين يا بربر كصومالي أنا دنك ميديا ربي إني كبر بريان نيجب يو وحي كنت هاي نبر جب يو ماذا حنون أي أريمه نوعا أو كلا أي كغاضن يظن إنه لسه عنا وحوى البو سوشيال ميديا هلا جوس وقرأ إن لترجمه لغضها كلا جديسن لغضة حبشجة إنجليش كا إن لو ترجمة كدي من اللغة أبي أما إيدا لعذان هكلا جديسن إن إيدا لعذان سرايكيل سوجرا لكن أرنتان وحن أشيجين هاي أرن سمعت يشرف كله أمد الصوماليات لحديدا جيل الصوماليات اللي رأس الصوماليات أو يروب أجرة إلا يلواتن دقيقة أجرة إني ما أنت أي أرنتان أي كل برا ليه سرايكيشو كميدي هاي سركال كهوجا من أي عيدا كان توبر كمان ترى ماشي عبد الناصر قشالة بحى عبد الناصر بالكورة درينك هاجا ما أنت أذ بنا أمفر حسنا هاي وقابتوك وسمسر سوق أوكود وقلنجمنت أيوة كد بعد دوحان آذينا أي تيم كين آذينا هذا وفي عنا هاي آذي نوصل دويين حتى وحجر اللي بحدق له ماذا حلقة قلي وحنوصل إشتال كجرو حتى وحش مليان إن معلم كي وحبراي إن لاقة ون إلو ريجان أيجا أي حرانيان أنت وكسو بحايو ماذا أنت تراجع وكجفتو جوك هروق قرتي وديك ماذا حفرنستي احترام كاسي أد نو سمايان مرك أد بينو سدوين وحبرشة لأن أد في عنده سومالي ذن أد يشعليهن احترام وين مرك كل وحن جعلها أبل كاس إنا جود دونه دو إلهي قال كن نقضه نحدا نحن قلنا قيبت لبعض مسرك لبعض و تريرينك يتوبر تخصصات كقاس كا نقولينا في تمارك نبحال أحمد نقول الاستيسا لا نقولينا لا هو سعر سعنت كدونا حروين كلا كيف سكين كبعدنا قبل كبعد عن كدونا كلاس ممكن كبعد مشكوى تونات طلبة هذا أيام حكومة عندنا ودك يكون قناة دوري رحلة توبر إنت سيدنا رسي قادر نسا إنت سيدنا رسي قادر نسا وياك إن شاء الله عبد الناصر هذا بعد ما سنت هاي قواد من البرامج كويس أركي دونا أريم فرق بدل واقع شركة سنت دونا إن شاء الله مركز سيد يركرو عبد الناصر و سيادة مغلسين قاشا الله أي قاشان له وعيدا كان توبرك ما تلا ما يستطيع أي كجرا سيادة مغلسين عاوي قورين دونان وهالك عمرك توبرك اللوغو حرقبتان عاوي كبيح دونان ومركاسي وحي اقود بي دونان حروين ووين ومقالوين كالكديسان لوغو كالقيبين دونا للي يردنا وجدان وكل واد لحظة كقاريسة حد هالحراء يكجران لكن بريك مركي عاوة توبر كان أما حفلة ده إيسو قبل قبوده ولا كلا قيبينا يا قلبا مالا لقين دونا وحرق قونا يا لو دير دونا كدي من هالكاسي إلا يو مدو توبر كلا يكو غادان دونا فردي أمي يالو إلا ودالا يرى صوماليات وحي كسو تاقين دل يو دل أي كسو تاقين مركي وحل رجينا يا إن توبر كودي أي هالكاسي أي كسي أم بغادان سيد مغليسين ويل سركال ايا كحنوسان او مدحا برو اغا صباحده او سيد الله شاقل لقلي اسبتال كجرة اساقنا وحار الجينينا اسلعاوة دو ربي ادمو انان بوقنو ادبان اغا حنا هاي ان لان يريد اسحاب تي سي او توبر ايسو وضاقلين ان او يعني او توبر كاما حفلت دي قلن جبنتا او لقا دنوايو لكن لان يراك الاولاليهيس ايا توبر كا اقابان ايا ولي وحن كجرنا قيبتي ديار جرو اي سراكيشو اي كجران وحن الرجين يا ان ساعدها صوص عضا توبركا ما حفلدا قدها كده عيسى هولكا ان لو قدو قلو كدبنا هالكاسي ايا مناسبتك دعي دونتا
munaasabadaasina waxa ay noqon doontaa mid ayaga lagu abaalmarinayo saraakiil saraakiil xigeen iyo waliba qeybaha kala gedisan ciidamada iyoina isugu jiraan hadday noqon lahayd kuwa inventory-ga dagaalka iyo waliba tiknoolojiyadda iyo cilmi kala gedisan oo dhanka ciidamada ku saabsan. Saa idiin sheegayna waxaa ku jirta hal gabar ayaa ku jirta oo iyadu u dhabar adeegtay barnaamijkan oo ah in ay ka mid noqoto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tababarka u jooga waddanka Turkiga, gaar ahaan magaalada tan Istanbul. Sida la socotaan, tababarkan waa ciidanka militariga. Waxaa jira kuwa cirka, waxaa jira kuwa badda, waxaa jira kuwa qaybo kala gedisan oo ayaga magaalooyin kala gedisan ay joogaan. Laakiin qolooyinkan waa kuwa si gaar ah ama saraakiil si gaar ah loo carbiyeeyey oo tiknoolojiyadda xilligan horumarsan caalamka ay ku shaqeeyaan ciidamada si gaar ah loo tababaray. Halkan ayay ku jireen muddo ku siman sanad, ayay halkan ayay tababar ayay ku qaadanayeen. Sidaad u jeedaan, waa xir aad u weyn, magaalada ka baxsan, qeybo kala gedisan leh, wax walbana u dhammaystiran. Waxayna leedahay qeybo kala gedisana leedahay ayagana ayaa waxa la dhihi karaa saraakiishoodii ayaa barnaamijkan ka shaqeeyey in maanta ay nagu marti qaadaan barnaamijkan qiimaha badan oo runtii la dhihi karo qof Soomaaliyeed ayaa mudan in lagu marti qaado barnaamijkii ugu qiimaha badnaa. Farxad weyn ayay inoo tahay inaan kala soo qayb galno bulshada Soomaaliyeed ee Soomaalinimada jecel, dalkooda jecel, dadkooda jecel, xumahana ka dhiidhiya in barnaamijyada noocan oo kale ah uu u noqdo mid dhabar jab ah inuu u noqdo. Farxad weyn ayay u tahay dhammaan waddanka Soomaaliyeed. Thank you.